gudoomiyaha gobolka Saraale Axmed Cali Nuur ayaa maanta markii ugu horeysay kulan albaabada u xiran yihiin la yeeshay isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka iyo qaar ka mid ah hay'adaha madaxa banaan kaasi oo ay iska xog wareysteen sidii loo dhaqaajin lahaa howlaha horumarineed ee deegaanka iyo dardargelinta shaqada dowladda iyadoona ay sidoo kale halkaasi warbixino kooban ka siiyeen mas-uuliyiintii ka socday wasaaradaha gobolka markii uu kulanka soo idlaaday ayaa waxa uu gudoomiyaha gobolka Saraal Axmed Cali Nuur kormeerkadiis ah ku tegey xafiisyada kala duwan ee laamaha dowladda kuwaasi oo uu ku kormeeray sida ay u shaqaynayaan waxaana ka mid ahaa goobaha uu soo indhaindheeyey cusbitaalka guud ee Caynaba xafiiska cashuuraha berriga xafiiska wasaaradda macalinta iyo biyaha xarunta dowladda hoose ee degmada Caynaba baanka dhexe ee magaalada xabsiga magaalada Caynaba iyo goobo kale waxaana uu warbixino kaga dhegaystay halkaasi mas-uuliyiinta goobahaasi ku sugnaa waana askar wanaagsan hadh iyo habeen saasi meesha heegano yihiin oo afar iyo labaatan saacadood hadday bisadilayaan waa dhuustay saas baa loo yaacayaa loo dhaqaaqaya baabuurta waa kuwaas waa noo wanaagsan yihiin kuwa boqolkiiba boqolkii heegano mar ku jirna afar iyo labaatan saacadood waxay noqotay markii ay kontrabaankii qaadka ay ka howlgaleen iyadoo qaadkii Itoobiya cashuurta markii la kordhiyay xagga u weeray in ay gurmad u baahdaan markii gaadhigii qulaha aw gaadhi waayey bahalkii qaadkii gaadhigii qaadka oo ciidan xoog la wata gaadhiga gurmad ahaan baan ugu diray sidii bay qaadkii isku qoladii qaadka isku heleen ciidan bay wateen skafa oo awood leh gaadhiga saddex taayir ayaa ka qirxay saddex taayir rasaasta kaga dhacday way rasaasay waa rasaasay haa ugu dirayna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaanu qeylo dhaar u dirayna wasiirka caafimaadka waxaanu leenahay gobolka Saraar waxa aakhira u diray gobolka Togdheer ma ilaa hadda ood weyne ka sheegayeen ayaa dhaba ood weyne iyo gobolkan Saraarba waxa uu gobolka Togdheer wuxuu diray aakhira macnaha dawada waxaa loo soo raraa hadba wixii laba bilood ka hadsantahay gobolkan gaari buu leeyahay shirkadda uu iibisay 3A ayaa gaari u iibisay saddex casho inuu yimaadaabaale toddobadii cashaba inuu saddex casho lagu yimaado saddex casho iska daaya maalin bay noqotay maalinta baan hadala lahayn looma iibin gaariga macnaha cid xitaa kii shirkadu u iibiyeen iska daa mid dowladi siiso iyo wax dowladi u qabatee ayaan lahayn qolada gobolka Togdheer ayaa caafimaadka gobolkan u dirtay macnaha waxyeelo weyn oo ay ku hayso waxaanu leenahay jamhuuriyadda Soomaaliland ha ma madax banaanaado cusbitaalka iyaga iyo caafimaadka iyagu yaanay ku xidhnaan gobol kale haddii aanu nahay gobol macnaha layaha Saraar inaanu wasiirka caafimaadka aanu halkan aanu ka dalbanno baahida aanu ku aragnay dhakhtarka Caynaba oo ah referral hospitalka dhakhtarka gobolka intaa leeg dadka buka looga soo xawilo ee la keena waa magaalada Caynaba waana dhakhtarka aymiga aanu dhex joogna run ahaantii aanu dhex marayno baahiyaha aanu ku aragno run ahaantii wasiirka caafimaadka waxaanu wasiir waa baahiye aad u ballaaran run ahaantii oo aad iyo aad u ballaaran oo aan filayo kulli cid kasta oo aragtaaba run ahaantii inay indhaheeda anba soo gasha dhakhtarka inay marka ugu horeysaba indhaha ku dhufanayaan baahiyaha aymiga aanu halkan ku aragnay waxa kow ka ah inaan dhakhtarka Caynaba oo gobolka Saraar u ah dhakhtarka kuraatiin jira wax digtooro maanta fadhiya oo ka howlgala run ahaantii horta inaan u jirin wasaaradda caafimaadka wasiirka gaar ahaan waxaan ku codsanaynaa in dhakhtar joogto ah oo ka howlgala magaalada Caynaba hawshiisana ku baahin kara soona kormeer ku soo samayn kara degmooyinka kale si kastaba ha ahaatee waa markii ugu horreysay ee gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Cali Nuur uu kormeer noocan oo kale ah ku tago xafiisyada kala duwan ee laamaha dowladda tan iyo intii uu xilka la wareegay maxamed aadan dir caynaba janaayi